barasabka gobolka saaxil ayaa kulan gaar ah kula qaatay magaalada Berbera xubna ka mid ah suduyaasha kala duwan ee waxyaha wasaaradaha u qaabilsan gobolka saaxil sida warbixinta warka ay noogu soo diray wariyaheena Cabdirashid Mubaarak maamulka gobolka saaxil ayaa maanta la shiray suduyaasha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka saaxil isaguna waxaa sidoo kale ka qayb galay fariiqeybeedka ciidanka booliska arrimaha shirkaasi lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa xoojinta nabadgelyada iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarka gobolka ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye kuxigeenka gobolka saaxil maxamed cismaan xaaji axmed maxaa il gaara iyo nabadgelyo gaara iyo muhiimad gaara ayuu gobolka u leeyahay marka runtii annaga doon mas-uuliyiinta gobolka ah oo nabadgelyada guud iyo gaar ahaan bayna saaran tahay haddana idinkuna waxaad tihiin laamihii dowladda ee ka shaqeynaya iyaguna amniga haddii development-ka xaggeeda ay noqon lahayd siyaasadda dowladda ciddii hirgelin lahayd ayaa ka mid tihiin oo mashaariicda dowladdu qabanayso idinkuna qayb baa ka tihiin inaad idinkuna demogaraysa haddee aad ka qayb qaadataan oo dee information wanaagsan oo positive ah hadday noqon lahayd dee horumarkan soo socda ebol hadday noqon lahayd horumarka kale gobolka dee ka socda tiina shaqo iyo tacaam ahaanba inaad idinkuna dee information positive ah ka qayb qaadataan oo dee wacyigelinta intiina inteeda ku xidhan baa gaarsiisaan ayaanu idinka rajeynaynaa waxaa kulankaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka saaxil leeyahay dadka ganacsatada ee laysanada haysta ay laysanadu ka dhacsan yihiin waa bishii sagaalaad baa lagu jiraa cid kasta oo laysanku ka dhacsan yahoo la arko waxay mudan doontaan ganaax waayo cashuuruhu waa lafdhabarta dhaqaala ee gobolka somalilan marka waxaan leenahay cid kasta laysankeega hoos oo u eegto ciddii cashuur lagu leeyahay sida ugu dhaqsiya badan usoo wasaaradaha ula soo xidhiidho ay wala shaqaynta leeyihiin aada iyo aad dadka reer Berbera waxaan uga raalli gelinayaa maalmihii dhoweyd toddobaadkeena soo dhaafay layrka oo yaro dadami jiray biyahoo yaro googu'i jiray alxamdulilah maasha allah shirkadda korontada ee layrka Berbera maanta waxay ku soo kordhiyeen maalmahan ay wadeen oo keenay layrka yaro dadamaya labadii jiin ugu waaweynaa insha allah maanta laga bilaabo waxaan u malaynayaa layrka Berbera inuuna gu'i doonin Rashid Mubaarak Cabdi telefishinka caalamiga Soomaali Kaybal magaalada Berbera.